naxariista ilaahay waxaa ka mid ah inuu ogolaaday inay addoommadu masaxaan khufayinkooda iyo sharabaadadooda markay weyse qaadanayaan intii ay beddelkoodii dhaqi lahaayeen, iyadoo la masaxaya hal mar dhanka sare ee sharabaadka midig oo lagu masaxaya gacanta midig, dhanka sare ee sharabaadka bidixna lagu masaxaya gacanta bidix, isagoo fidinaya farihiisa kana bilaabaya faraha cagihiisa ilaa canqowga ama kuraankurta oo uu u masaxaya si wadajir ah, ama wuxuu ku bilaabayaa sharabaadka midig kadibna ta bidix. Arrinku waa fudud yahay, waxaase shardi ah in sharabaadku nadiif yahay, waana inuu asturayaa cagta ilaa kuraankurta iyo inuu gashtay isagoo weyse dhammaystiran weysaystay. Waqtiguna waa habeen iyo maalin qofka aan safarka ahayn iyo 3 maalmood iyo habeenadooda qofka safarka ah, lagana bilaabayo masaxaadda ugu horreysa markay weysadu jabto. Tusaale ahaan, hadduu weyse qaatay salaad subax una gashtay sharabaadka, kadibna weysadu ka jabtay 9kii subaxnimo, uuna weysaystay 12kii duhurnimo isagoo masaxay sharabaadka, waxa waqtigii ka bilaabmaya saacadda 12ka maaha 9ka subaxnimo. Masixiddana waxaa la ogol yahay weyse jabka yar. Weyse jabka weyn sida janaabada waa inuu qofku qubaystaa. Qofka siiba sharabaadadiisa ama waqtigii ka dhammaada weysadiisii way u jirtaa, waa haddii aanay wax kale ka jabinin. Hadduu doono inuu mar kale masaxo, waa inuu marka hore u weyse qaataa weyse dhammaystiran oo uu maydhayo lugihiisa, kadibna wuxuu gashanayaa sharabaadkii isagoo ilaalinaya shuruudihii hore.